maantay waxaan wafdi hoggaaminayay madaxweynaha dowladda galmudug mudane axmed cabdi kaariye oo ka koobnaa wasiiro galmuduga iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale xildhibaano federaal iyo senatarro federaal ah iyo mas-uuliyiin kale oo reer galmuduga wuxuu madaxweynuhu saakay ka soo duulay magaalada gaalkacyo wuxuuna soo gaaray magaalada garoowe caasimadda dowladda puntland safarka ujeeddada safarkani wuxuu ahaa madaxweynaha oo casuumaad ka helay dhiggiisa madaxweynaha puntland mudane siciid dani iyo sidoo kale shirka macadka heritage uu sanadlaha ah ee sanad walba uu qabto oo saddexdii sano hore ka dhacay magaalada jabuuti dalka jabuuti laakiin sanadkan dalka gudihiisa soomaaliya loo soo raray aada iyo aad baanan runtii uga mahad celinaynaa dowladda puntland iyo mas-uuliyiinta madaxweynuhu hoggaaminayo iyo shacabkaba sida wanaagsan ay wafdiga madaxweynaha usoo dhoweeyeen sida ay noo marti sooreen sida ay noo dejiyeen intaba runtii walaaltinimo iyo darisnimo iyo in wax gaarii naga dhexeeyaan bay muujinaysa maantay waxaan wafdiga hoggaaminayay madaxweynaha dowladda galmudug mudane axmed cabdi kaariye oo ka koobnaa wasiiro galmuduga iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale xildhibaano federaal iyo senatarro federaal ah iyo mas-uuliyiin kale oo reer galmuduga wuxuu madaxweynuhu saakay ka soo duulay magaalada gaalkacyo wuxuuna soo gaaray magaalada garoowe caasimadda dowladda puntland safarka ujeeddada safarkani wuxuu ahaa madaxweynaha oo casuumaad ka helay dhiggiisa madaxweynaha puntland mudane siciid dani iyo sidoo kale shirka macadka heritage uu sanadlaha ah ee sanad walba uu qabto oo saddexdii sano hore ka dhacay magaalada jabuuti dalka jabuuti laakiin sanadkan dalka gudihiisa soomaaliya loo soo raray aada iyo aad baanan runtii uga mahad celinaynaa dowladda puntland iyo mas-uuliyiinta madaxweynuhu hoggaaminayo iyo shacabkaba sida wanaagsan ay wafdiga madaxweynaha usoo dhoweeyeen sida ay noo marti sooreen sida ay noo dejiyeen intaba runtii walaaltinimo iyo darisnimo iyo in wax gaarii naga dhexeeyaan bay muujinaysa